wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed ayaa dhagax dhigay dhismaha masjid jaamaca magaalada Ceyr Gaabo oo dib u habeyn iyo ballaarin lagu sameynayo. Masaajidkan oo inta weyd oo burburintiisa la waday si meesha looga dhiso dhisme masaajid ka kooban laba dabaq iyo waliba qayb kale ayaa waxa munaasabadii dhagax dhigga ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Soomaaliland bara saabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ceyr Gaabo gudoomiyaha hay'adda qarniga Afriiqiga ee dhismahani wada culimowdiin iyo shacab weyn kale oo tira badan walaalayaal maanta Ilaahay mahdi waxaanu dhagax dhigayna oo bilaabayna masjid jaamici Ceyr Gaabo ayaynu bilaabayna isu dhinaca 3.3 mitir dhinacaana 5.3 mitir oo laba dabaqa waxa ku tukan doona insha Allah 3200 ilaa 3400 qof ayuu qaadi doona masaajidkaasi. Sheikh Maxamed Cali Geedi iyo mu'asasadu ka socdana waxaanu leenahay Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay maqsinnadiisa waaweyn iyo qusuurtiisa jannada haydin ka yeelo. Maxamed Cali Geedi iyo mu'asasadiisa, mu'asasada kha lacagta soo bixisay. Waanuna waanu u bogaadinaynaa anana haddii Alla yiraahdo insha Allahu tacaala waa inoo dhismi waa inoo hagaagi. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii horena saasay nagu ducaynay, kuwan dambe ee masjidka noo dhisay wax ka qabanayana iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ajarsiiyo oo miisaankooda Ilaahay weyna waaxijka ee masjidkeennii masjid jaamic Ceyr Gaabo ee qadiimka ahaa inoo suura geliyey in masaajid casriya oo lagu cibaadaysto oo diinta islaamka lagu barso in laynoo dhiso ilaabaynu ugu mahadnaqayna. Sheikh Maxamed Cali Geedi oo hawsha wada culimo kaloo fara badan ayaa maanta inala joogta. Maaye maba jiro masaajid la mid ah Soomaaliland. Waa masaajidkii ugu weynaa ee ugu qiimaha badnaa jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa nasiib aynu leenahay haddaynu nahay reer Sanaag, gaar ahaan Ceyr Gaabo. Waana horumar ka socday qayb ka tahay. Horumarka ka socda gobolka iyo magaalada ayay qayb ka tahay. Saadka hawshiisu way dhan tahay. Masaajidada kale insha Allah uu ka qayb geli doonaa. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Soomaaliland. Oo sida uu sheekha hawsha fulinayay Sheikh Maxamed Cali Geedi noo sheegay 3500 qaadi doona. Ma jiro masaajid dalka ku yaalla 3500 qaada gebigeedaba. Marka wuxuu noqonayaa masaajidkii ugu weynaa ee jamhuuriyadda Soomaaliland laga dhiso. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo reer Ceyr Gaabo ama reer Sanaagna. خير باوي خير الصالحين اي هو ري عير غابو ومساجد رنتي انا ادي اد حوس حوس تي وسي هايسو وزاره اهانسا وزيركي او هولا غود علي وشاغي وها وين حكومه وحو تاغنت هي ان الىاليسو درييشو اي هرغليسو نبديس الىاليسو مساجدده وها كلو رنتي غوبلكو مساجد كانو كو يهي قليس عصبو كو سو كدي نظافه ديت هي الىالين هديت هي وايو واخيل سارن غدوميه غوبلكا iyo gudoomiyaha deegaanka deegaanka waa masaajidka dawladdu ay maamulaysay ay gacanta ku haysay ay ka muujinaysay maxaan ku raadayay islaamnimada dawladda gabagabadiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa uu dhagax dhigay dhismaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceyr Gaabo Cabdiraxmaan Axmed.